madaxweynaha somalilan howl buu galay qaran oo qorux badan oo dhibaatadeeda le laakiin mar kastaba aannu ka digaynay inuu difaacdo oo ou gacan bida ku difaacdo laakiin annaga arrinkayga wuxuu noqday awr caana ka les diin qale obaraythinka isku dirka shucuubta etoobiyay somalilan ninka qaatay wey waana kuu sheegno uu ka hadlo dhakhtarkaagiibuu ceebey ummaddaadii bu ceebey ummaddaad wax la soo gashu ceebay wuxuu doonuu ku hadlo eris iyo wax aan jirin buu sheegay madaxweyne ninkaannu islahayn xukun baa lagu qaaday oo askari siyaasad shaqo kuma leh oo askari xukumadda siyaasaddeedii ka hor yimidda waa waa nin dembi galay ayuu nagala soo dhex hadlay isagoo qoslaya si idda oo leh haddana raalli ahaada caawa isagoo heegana ayuu hawsha haddaba fushaday gurigii cumar xuseen ee kontanka tallaaba kuu jiray inankii haystay leebaajada oo inan etoobiyaaniina ay buka ku kariso ayuu laba naagood intuu halkaas soo dhigay ku booday yidhi meeshii markii inantii lagu booday inankiina kala qabashadii uu halkii ku jiro ايو سيدي وحلا كل ما حقا كسوري دين قلم عيال منهن آه. سكراس بانو دي انقلو. دي انقلو. آه. انا قلت لهم قلم اي واحد كوري دي سيدي تابع كوري محوها دين قلو دو بعض الاولاد انا دو ابريش كلفتي سي قعدت كوف الشتا قعدت سي كوف الشتا انا كي او مهرتي سي عمرت وشقينا سوين عمر حسين aqalkii kuugu xigey dadkii kugu xigku taageeriyey annagii ciidan iyo dowladnimobakugu taageerinay anagii ku dooranay diyaarka ku ahayn halkeedka helaysaa markaa dad dadkaagiibaa la <laughs> laayey cufnaantii dadkaaga la kala baabiiyey dadkii ku taageersanaabaa niyadda lagaga kaajay halkaa la nagu soo doontay maqaamkii ina yaa nagu soo doontay toka talaab kuu jiraaaintwudoona amyaigana igu daray uila dagaalmay aanku ii wad obrsnkii dee aad isu dirays inantii lagu booday iyo inankii maherada lahaa oo la wajalayo oo laga dhigayo in xashiishad lagu ibsho oo khabri lagu ibsho obrasn loogu talagalay inankaasawaybaqalkii labaanay inan lala dagaalmay waba laga waa inankii heeganka isagaa ah saldigii koodbuurbu ku xidainankii iyo inantii etoobiyaankii لبدينا قوت نبو سيد داي مدح وين إيش على نن إيش على جيسي أنو دولة دي سب ساعات على قبل أبو عيدا كدين قلابنا كل هدي هذا الكو يدو كده بي كل هدي وبرش قعدته وقاطي كل هدي سو قطر أسكري وتكون إلى عمر حسين عاونا كتبون وجوه لي هاي السجينة تي عدة الشيء اللي اللي جلسوا أديك

annagii buu sharafta halkii nagaga qaaday maxaa kugu difaacnaa maxaad kugu taageeraa maxaad ku socotaa dowladdaadu maxaad ujeedda leedahay maxaad difaacan kartaa maxaad wadan kartaa haddii dowladdaada dagaal ka dhex socdo haddii ciidankaagii saa aa u shaqaynayaan haddii ciidankaagii dhibaatadii abuurayo haddii ciidankaagii dhibkii kow ka yahay haddaannu annagii ammaan weynay yaa kale ku taageeraya balse sheeg madaxweyne waxaa ku leeyahay arrimaha nagama qaadantid saxaafaddana kama qaadatid anagana nagama qaadantid waanu sheegnay konton jeer oo horaa lasoo weeraray wejigaygaas inankaasi ku baxay aanu u baxnobooliskiila hadalay dee laakiin isagoo caawa heegankii leh obrayshinkiina wata buu fuliyey taliyihii saldhiga koodbuur camuud awaxaana caqli maaha markuu kuyidhi isagaa ku xidhan meesha تليه لا إلا إمكا وحنو يا وطا حنونا يا وايو هاول او اركيو او بريش اللي سبيي اي او عيدا لقوة دو اركيو وحوا ايه ديس إلا وضحناها وحان كنا سعودة الدولة دا دو حق ليا ماها وحماه اللي قوبة قاري كان ايه شي سي اعتراف يا عالم ادنا ماها كون دا قال باكا نحس عدد وحما سنقا قادوا ايدي وفريد وجيسي دي الغلاي kol hadduu intuu halkaa ka hadlay aad xidi weyday kol hadduu halkaa naga soo raaligeliyey ilbiroo ciidanka qaranka ka tirsandarajadiisi suuqayntalaga qaaday han sae u soo laacay kol haddii aan dadkii iskuma xaquuqahayn ciddii ku taageeraysi caaw kaa baabiyey waxaanuku taageea saaaanuu danaaj cadogaaginoo jabiy oo anagiina jabiyey askartaadii baa dagaalka ku jirta waxaan leeyahay madaxweyne inankaasi wuxuu fuliyey wixii uu ku ballan qaaday oo ahaa iskudhufashada etoobiyay somalilan adna waad ku saaciday caawa isagaa heegankaloo dhibishaxanay ku xidhnay dadke inankii iyo inanti etobiyaankiina in cumar xuseen halkaa kuugu xidhay isagoo leebaajada ummadda halkaa uga shaqaynaya annagii maqaamka halkaa kuu joogna kugu taageeranan wuxuu nagu sabeye ilaahay og yahay arrintaasi adigay kuu taal tani macno ma leh waa qof iyo qof laakiin waxaa la ogaaday inaana difaacan karin heshiis iska daaya dowladnimadaada inaana difaacan karin baa la ogaaday ciidankaaga iyo dawladdaadu dagaal ka dhex socdaa arimahaagaa wada siya ciddii ku hiilinasayna saasaa loo galay marka wabilaahi tawfiiq de waanu eegay anagu ciidanka diinqaan isa noqo